waxaan la kulannay xubnaha wafdiga ururka SNM oo aan wax ka weydiinaa muraha ururkaasi iyo weliba iyagoo shaqooyin ka haya Somaliland. waxaana ay uga soo qayb galeen shirka dib u heshiisiinta umadda Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ka socda goob joog ahaan. waxaana ka mid ah Cabdi Yuusuf Ducaale oo ku magac dheer Boobe, waxa weeye xoghayaha warfaafinta ee ururka SNM isla markaana ah wasiir dowladeedka arrimaha dibadda. waxa kale oo kala soo qayb galay mudanayaalka iyo goobjoog ka ahaanaya doodan iyo faalladan ku saabsan ururka SNM. waxaana aan su-aasha u horeysa jeclahay inaan weydiiyo Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. shirkan baad uga soo qayb gasheen Boobe goobjoog ahaan shirkan dib u heshiisiinta umadda Soomaaliyeed. kolka aadi sidee kuugu muuqataa midnimada Soomaaliyeed iyo shirkan madoodaha ka dhacay? bismillaahi raxmaan raxiim. anagu shirkan iyo kii ka horreeyey bishii keeni weri la qabtay goobjoogannimo ayaan uga soo qayb galnay. ajendaha hore ee laga hadlayay iyo ajendahan dambe midna annaga nama kusaya. haddaan nahay SNM iyo Somaliland, si agaanan gaarnay meel kastoo laga hayo arrin Soomaaliyeedba inaanu joogno si toosan iyo si dadban si aan noo khusuusaba. shirkan markaan nimid, sababaha ugu waaweyn aan u nimid anagoo goobjooge ka ah waxa weeye inaan usoo gurmano walaalahayaga Soomaaliyeed ee muddada isleynayay ee ayaan darradu ay tahay dagaallo aan dhici jirin markii uu maxamed siyaad darabal ka talinayay ee dulmiga lala dagaalamayay in dagaalada inteedii badneyd dhacayso iyadoo maxamed siyaad darre meesha ka maqan yahay. shirkan aan kasoo qayb galay shalay doodihii ugu kulaa waxay ka dhaceen midnimada Soomaaliyeed oo uu ninba si u arko heese badana meesha laga qaadayay Soomaaliya toosa axyaa wadani waxyaaba caynkaasa heesaha midnimada Soomaaliyeed loo qaadayay way badnaayeen. meel baanay kasoo baxayeen, hargeysay kasoo baxayeen. heesaha midnimada Soomaaliyeed loo qaadayay waxaa ka mid ahaa shantoos heesaday wacnayda calan inay wadaagaan iyo wanaagsanayda. midnimada Soomaaliyeed marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa xidigta shandooska ah ee ku taala calanka buluugga ah. lixdankii markii aan la midoobaynay muqdisho, kalgacal aan muqdisho u qabno ulamaanaan midoobin, waxaan ula midoobnay annagoo raadinna Soomaaliyeen. riyadaas riyo tagtay ayay noqotay dagaalkii 1977-kii waa jiray. marka shanta laga hadlayana meelo badan ayaa laga hadlayaa. midnimadu ma aha 2.6 midoobee, annaga shantaasee noo tahay. iminkii haatana gobolnimadii lixdankii aanu helay aanu la doonanay walaalahayo annagoo u jeednay in shanta la mideeyo. haddii aanu Soomaaliland nahay, soo jeedintii kasoo baxday shirkii guudsiga beelaha waqooyi ee lagu qabtay Burco bishii May 1990 ee kalfadhigii labaad ee caadiga ahaa golaha dhexe ee SNM uu isna ogolaaday ayay ku samaysatay jamhuuriyadda Soomaaliland. shirkan waxaanu ka cadaynay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed in annagu aanaan cidna marti uga ahayn la noqoshada gobolnimadeeda ee aanu ogeysiinayno uu shirka haddaanu Soomaaliland nahay inaanu la noqonay gobolnimadeedii oo beelihii Soomaaliland ay maanta doorada ku tirsan yihiin. waxba isla waayneyna dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, dadka halka jooga ee shirka u yimid ee sabahadaha sheeganaya in yar ayuunbaa dalka gudihiisii ka timide. intooda badani waxay ka yimaadeen hubeelo ku yaala Nairobi ama Shiida ku yaala ama Lama ku yaala ama Rooma ku yaala. markuu shirku dhamaadana way ku noqon doonaan. Soomaalina uma baahna hadallo qurqurux badan oo halkan laga akhriyo ama midnimo madhan oo lagu dhawaaqo. waxa ayaan daraa Muqdisho maanta qaybsan oo khadka cagaaraa ku yaallo oo dintay intii maxamed siyaad darre maqnaa, intii diniyey ee keligii ku dhawaaqay madaxweynenimadu uu halkan kaga dhawaaqayo midnimo Soomaaliyeed. waxaanu leenahay midnimada Soomaaliyeed way furan tahayo ciddii ay khuseysaa ka wada hadlaysaa waa goobteed iyo goobteed. maanta waxaa u baahan badbaadin waa koonfur. xamar marka la mideeyo ayaa loona karaa dalhada beled iyo inaynu gaadhnay soo haray nigaadhna hargeysiyo burcaysiilow. annagu waxaanu door bidaynaa in la kala noqdo oo waadanu noqono annagoo waanaga ogeysiinay in si qurux badan oo sii shukhsladaakii u kala noqotay iyadoo la xafladeynayo loo kala noqdo si ay u furnaato walaalnimadu. cidda door bidaysa iyo isiraadi in loo kala noqdo annagu diyaar baan u nahay. dagaal looma hadhin. 2 sannadood baanu dagaalanaynay. miiseen iyo makrofoonna kumaanaan tihin. madfac iyo xadid baanu meesha ku tirin.